assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo akhyaarta dhammaan walaalaha igu xiran dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta fiidiyogaani ma rabo inaan ku dheeraado, yacni fiidiyogaani saan aan idiin soo hortaagana inaan ku dheeraado ma rabo, maxaa yeelay maanta sharaxaadda aan soo wado ayaa ah sharaxaad aad iyo aad u dheer. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee 10K oo followers ah markii aad gaarto aad markaasi ugu xiran lahayd TikTokgaaga wax waliba oo lagaaga baahan yahay. Marka fiidiyogaani ayaan ku sharxi doonaa ama markaasi aan idinkugu tusaale doonaa oo aan yacni qaabka la sameynaa iyo wadooyinka la maraa idinku tusi doonaa insha allah. Waxa hadal ku bogsiina waxay tahay in markaasi uu fiidiyoga uusan dheeraanin. Marka kugu horeysa ee na soo booqday, haddii ay tahay ha ilaabin markaasi inaad noo subscribe-so, like-ta noo saarto, asxaabtaadana aad gaarsiiso, aad ku sheegareyso, si markaasi dad badan oo maanta 10K oo followers haysta ay ugu faa'iidaystaan dalka joog ama dibadda joog qaabka aad ugu xiran lahayd. Soomaaliya haddaad joogtid, haddaa meel kale joogtid, hadda meeshaa joogtid qaabka ugu xiran lahayd ayaan markaasi idin sharxi doonaa. Soo raaca insha allah. Shuruudaha ugu horeeya ee TikTokga waxa weeye waa inaad haysataa 10K oo follower ama followers, 18 inay da'daada ka badan tahay ama 18 inaad tahayba inay ka yar tahay looma baahno, 100,000 oo views inaad haysato oo daawashada oo fiidiyoyada dhan markii la isku dardaro inay gaarayaan daawashadooda 100,000 oo views. Intaas kadib markii xaaladaas aad kasoo gudubto saddexdaas xaaladood, waxaad imaan doontaa oo markaas bilaabi doontaa sidii markaasi aad u blogaraamin lahayd oo aad ugu xiran lahayd TikTokgaada magacaagi, cibaankaagi, da'daadii aad ugu xiran lahayd da'da, yacni waa sii hubinayaa TikTok. Marka profilkaaga markii aad soo gasho, qaybta sare aad ugu jeedid ee saddexda xariijimood isdul saaran ayaad markaasi taabso doontaa, oo waa halka markaasi aad ka tagi doonto barnaamijkaaga. Kadibna qaybtan hoose aad u jeedaan ee crowd tools ee ku qoran tahay ayaad ku dhufso doontaa, halkaasi sare ayuu kuu gudbinayaa. Markii uu halkaas kuu gudbiyo, kor ayaa u jiidi doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa oo raac macnaha calaamadaha iyo dhabaaqiga raac halka dollarka oo ku sabaran yahay ayaad markaasi taabsan doontaa. Halkaas markii aad taabsatana wuxuu kuu soo gudbi doonaa in markaasi uu ku tuso yacni shuruudaha marka u yaalay, in aad 10 followers aad buuxisay, inaad markaasi 18 aad ka weyn tahay, iyo in markaasi aad 100,000 oo viewers ah aad haysato. Yacni saddexda shuruud ee ugu horeyso calaamada wuxuu kuu saarayaa TikTok sida ujeedaan oo wuu kuu saxayaa. Marka halkan hoose ka dambeysa qoraalka 100K macnaha qoraalkaasi halkaasi waxay tahay in markaasi aad accept gareynaysid oo aqbalaysid in macnaha shuruudahaasi ay dhan yihiin, ay kuu dhan yihiin adiga 18 ka been tahay, 10,000 aad haysato flowga, 100K ee viewerskana aad haysato. Marka waxaa lagaaga baahan yahay calaamada TikTok ayaa saari doontaa, calaamad TikTok ayaa saari doontaa halka hoose ee qoraalka kugu qoran yahay, oo qoraalkaasoo lagugu micneynayo macnaha inaad adiga aqbalaysid, aad ogoshahay, oo macnaha raali aad ka tahay in markaasi aad accept dhahdid. Marka TikTok ayaa saari doontaa oo accept ayaa dhihi doontaa. Markii aad accept gareysana waxaad ka soo dooran doontaa calaamada casaanka ee befer ben halka ay ku qoran tahay, oo ah halka uu kuu gudbi doono. Markii aad ku dhufsato calaamadaasi wuxuu kusii doonaa wejigan, kadibna waxaad ka dooran doontaa halka calaamada aan kugu markaasi kugu muujinayo ayaad ku dhufso doontaa si uu kuu geeyo halka markaasi aad ku buubuuxan lahayd da'daada, iyo markaasi gmailkaaga aad gelin lahayd, iyo macnaha warqad ama sharci dhalashadaada hadaa haysatid oo kale. Marka in yar sidaa ujeedaanba wuxuuna keenay halkaani korka kale waxaa kaaga muuqdo gaborista tatum oo ah micnaheeda dhalashada, yacni waqtiga dhalashadaada in markaasi dhalashadaadii waxaad ku buuxisid. Halkan qoraalkaani waad akhrin kartaa oo shuruudo iyo wix lagaaga baahan yahay ayaa ku jiro, sida sharci haddaa haysanin oo kale, haddii aad haysato leesan, in markaasi leesankaaga aad markaasi sabir ka qaadi doonto, haddii aad leesan haysanin oo sharci haysatana inaad markaasi sharcigaaga aad markaasi picture ka qaadi doonto oo aad sawir ka qaadi doonto, yacni dokumenti ahaan oo aad dokumenti ahaan ugu diri doonto. Haddii labadaasi aanan haysanin, wuxuu kusii siinayaa in markaasi haddii aad haysato wax la yiraahdo rice pass, haddaad haysato rice passkaas ayaa lagaaga baahan yahay oo markaasi aad diri kartaa. Marka yacni saddexdooda maaha, muhiimadda saddexdooda inaad wada dirto maaha, waa mid ka mid ah haddii aad haysato.
أصحابتي ده قال إذا هلك أسلوا أسلف عني مركا قرالك وآخر كرتا يعني واحد أمي مسوي حد هاي ولا جرب أيام كوش شيء جاي أو إن معنا مركا سيد ده الشيء أيام كوش الشيء ميت كم إذا إن هاي ستوك لي سيد ده دلقة ما بعنا أوكي مركا قرال كان أياد آخرين كرتا يحفا فا هنا يوح لقى بهني هاي يعني مهمة ده حتى إن أجدان وكليا إن مركزي ده أي كون تهاي سدي طبعاً سنة وحي الشرع جاك اللي وجود راي واحد هاي إن مركزي الشرع جاك ده كو قرن إن العرقة مركا كور مركا أول جيدو وحكوسا بحدون طلبة ذان القرآن أي كوسا بحدون أو أه يعني أجيران أنا سدي طبعاً سنة أي أنجرا يا قرآن كوسا أه أنا سدي طبعاً سنة ولي ما أنا جارين مركا أذى واحد كورف صدّان تقرال ككرة آه ويران أنا جسدي استمر سنة أيام كلا آيات كورف صدّان تا هل كان يقص وجود بدونا وهل كان مركز أجل دون تو نلاش هذا وقت جاء نلاط بشر نلاط أي أجل نسا هل كان قيب ترى واحد أجل نسا معلن تار نلاط هل كان كلا نوع أجل نسا سنة كيا نلاط أيات جل دون تا إن شاء الله وحمل لنا إنا وذفهم إنسان كذي مركز دحلا سبوع حسو وحجل دون تا هل كان عبان كاجا أما شيء مال كاجا ama yaani hod meel kaaga qof waliba wuxuu heesto ciwaan ahaan ayaad gali doonta ciwaankaaga saxda si markaasi bashqada ay ku soo diraan ama fariinta ay ku soo diraan ay ku soo gaarto marka taas ciwaankaaga geliso kadib halkan kale waxa gali doonta wadanka aad joogtid marka halkan waxa la iskaaga baahan yahay hadii aad qurbo joogto waa la iska ogoliyaa qurbaha wadamada laga ogoliyaa ayaa jira hadaa joogtid waa gashan kartaa wadanka joogtid hadaa Soomaaliya joogtidna waxaad gashan kartaa markaasi qof dibadda ku joogo haddii qof dibadda ku joogo kale ama asxaab aad dibadda ka taqaanid oo kale in markaasi aad wadanka ay joogan gashatid ayagana hadhow awoodiisatid macnaha ciwaanka iyo adreska guryahooda iyo kaar bangigooda intaas waa isla fahanay tan ugu dambeysan waxa tahay in markaasi hadda dokumentigaaga markaasi aad gelinayso oo aad markaasi picture aad ka qaadi doonto marka halkan hoose ay ku qoran tahay dokumenti ayaad ku dhufso doonta halkan hoose markii aad ku dhufsatidna waxa u jeedaa saddexdan inuu ku siinayo ah personal office iyo furashine iyo rice bus marka saddexda mid kamid ah hadaa haysatid wax dhiba ma laha halkan hoose calaamada casaanka ayaad ku dhufso doonta wuxuuna ku gudbinayaa oo ku geeyo doona marka halka picture-ka ama sawirka ama sharcigaaga aad ku direen lahayd waxa wanaagsan in ay la fahantaan waxa idin soo gudbinayo hadii hadalka aan ka boobsiinayna aan igara la noqdo insha Allah marka waxaad ku dhufso doonta halkaasi markii halkaasi aad ku dhufsato oo dokumenti ay ku qoran tahay wuxuu ku geey doonaa halkii aad markaas picture-ka ka qaadi lahayd wuxuu ku leeyahay file-ka dooro ama markaas sabar taaragtay aga qaad halkaasi ayaad ku dhufso doonta oo taaragtay ayaad markaas ugu qaadi kartaa oo sharcigaaga ayaad soo qaadanaysa kadibna waxaad ka qaadi doontaa sabar kadibna waxaad dhigi doontaa send wixii intaas ka dambeeyana waxay noqon doontaa ina markaasi kaarbangigaaga howlahaaga kale aad ku xiratid yaani ayaga wixii doonayaan kaliya inay hubsadaan inaad tahay qof 18 sano da'diisa ay ka weyn tahay qaybtaanina halkaasi ayay noogu egtahay oo waxaan ka soo tabeyn doonaa qayb labaad oo ah markaasi sida account ama bangi kaarkaaga aad ugu xiran lahayd haddii markaasi qurbo joogtahay ama haddii aad wadanka joogtid labada qaab loogu xir lahaa ayaan idin la soo wadaagayna fiidiyogan haddii aad ka heshaa ka iloobin inaad like saarto aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina.